Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbinaynaa sida softwareda, applicationada iyo toolska loogu duubo ama loogu install gareeyo Kali Linux. Habka koowaad oo loogu install gareeyo softwareda waxaa ka mid ah in aad soo degsato softwareda Debian based ah ama loogu talagalay Debian distributionska sida Kali Linux. Hadda Kali Linux ka fiirisid aad dhahdid uname -a waxaad arkaysaa in uu yahay Debian based. Sidaas daraadeed haddii aad soo dejisid application ama software sida Zenmap oo kale oo suffixkiisa ama halka u dambeysa ay raacsan tahay .deb oo laga soo gaabiyey Debian, waxaad ku install gareyn kartaa adigoo isticmaalaya tool loo yaqaano dpackage. Dpackage wuxuu yahay marka haddii aan dhahno man dpackage wuxuu ku tusinayaa dpackage wax loogu talagalay. Dpackage waa package manager for Debian. Software walbo oo Debian ah markii aad ku install gareynaysid operating systemka aad rabto ee Linuxka ah waxaad isticmaalaysaa dpackage isagoo kugu install gareynayo softwareka. Options la isticmaalo ayaa jira si uu kugu install gareeyo. Optionskiisa waxaa ka mid ah -i oo u taagan install adigoo sii raacinaya package fileka. Tusaale haddii aan u baahno inaan ku install gareyno applicationkan Zenmap oo aan soo dejinay maadaama uu yahay Debian based uu yahay, commandiga aan u isticmaalayno wuxuu yahay dpackage. Waxaan leenahay si aan ugu install gareyno dpackage -i oo ah optionka install, then waxaan leenahay Zenmap, then waxaan ku install gareyneynaa computerka. Sida hadda halkan kaaga muuqata si successfully ah ayuu ugu shubay filekii Zenmap. Laakiin marmarka qaarkiis waxaa dhacda in softwarekan Zenmap haddaan tusaale usoo qaadano in uu Debian isagoo ah haddana in uu yeeshto sida RPM oo kale, yacni marka aad soo dejinaysid in uu yahay nooc RPM kadibna loogu sii baahanayo in lagu sameeyo extraction oo loo bedelayo Debian. Marka applicationkan Zenmap oo gadaal ka raacsan RPM sidee uu marka hore ugu soo gaaray? Waxaa furaysaa browser, then waxaad qoraysaa Zenmap, then waxaa kusoo baxayo Nmap oo official iska leh Zenmap. Waxaad klik leedahay pagekeeda kadib Zenmap hadda selected ah, laakiin ma aadaysid, waxaad aadaysaa halka downloadka kadib hoos usoo deganaysaa, then waxaad halkan ka dooranaysaa Zenmap. Zenmap aad klik leedahay, then wuu kusoo degayaa markaas. Sidaas ayuu kugu imaanayaa downloads folder. Marka sidaasuu ku yimid. Saas daraadeed kan ayaan hadda bedeleynaa. Waxaa loo bedelayaa Debian oo adoo isticmaalayo commandiga alien. Alienka ama commandigan alienka kuma duubna operating systemka. Markaa weydiisid markaa enter dhahdid wuxuu ku leeyahay do you want to install it? Haddii ayadoo sidan ay tahay yes dhahdid wuxuu ugu shubayaa as a root. Wuxuu leeyahay sudo then apt oo aan baran doono waxa loola jeedo install alien. Haddana nambarkaaga passwordka aad gelisid then wuxuu ku shubayaa alien. Wuxuu ku weydiinayo confirmation ah in aad ku shubaysid filekan 16 MB ga ah. Haddaa yes dhahdid then wuxuu halkaas ka bilaabayaa installationkii alien. Maxay tahay sababta aan alien aan hadda ugu shubnay? Waxay tahay in aan softwarekan Zenmap.rbm gadaal ka raacsan in aan ku bedelno oo uu noogu bedelo Debian based inuu nooga dhigo. Marka haddii hadda aad fiiriso softwarekan waxaa gadaal ka raacsan RPM. maxaa sameynaysaa marka? waxaa leedahay ls, waxaa ujeedaa waxaa ku jiro softwarekii RPM gadaal ka raacsanaa. Si uu noogu bedelo Debian based noogu dhigo waxaa leedahay alien. hadaaye alien isticmaali karin laakiin hadda waa isticmaali karnaa. waxaa leenahay sudo alien, then waxaa leenahay Zenmap -rbm. then haddii hadda aan positionka hadda aan joogno aan ku sameyno hore ugu jiray Debian based maaragtay hadda midkaan tiraynaa waxaa leenahay remove -r Zenmap then / then okay ls dheh. hadda waxaa halkan ka tirnay Debian basedkii oo hore ugu jiray. hadda dhahno marka sudo alien Zenmap aan okay dhahno wuxuu u bedelayaa Debian based. hadda waxaa ujeedaa in uu kusoo kordhay in lasoo generate gareeyay filekaas. haddaa ls dhahdo hadda waxaa haysataa Debian based file. sida hadda uu yahay markuu sidaan gaduud u yahay wuxuu ku tusinayaa inuusan executable ahayn. haddaad fiiriso aad dhahdo filekan waxaa ujeedaa waa read iyo write oo keliya, permission execution ma laha. halka filekan uu leeyahay read write execute oo ah in
la execute gareyn karo ama la run gareyn karo. Executionka wuxuu yahay in fileka lagu install gareyn karo. Marka filekan marka uu installationka uu ogol yahay waa green, marka uu installationka uusan ogoleenina waa red ama guduud. See loogu bedelaa marka? Waxaa leedahay waxaa u bedelaysaa super user, kadib waxaa leedahay clear, then ls-l, then waxaa leedahay change mode waxaa leedahay userka plus waxaad ku dartaa read write execute, then file namekaaga oo zenmap ah. File nameka markaa raacisid, hadda markaa ls dhahdid waxaa arkaysaa in filekeenu uu yahay green oo lagu install gareyn karo. Marka hore muxuu ahaa red. Marka change mode waxa waaye permissionkii oo uu lahaa bedel, modekiisa bedel. oo hadda maxaa leedahay ls-l, maxaa arkaysaa hadda wuxuu leeyahay read write execute waa permissionka userka ama qofka iskale applicationkan, halka permissionada kaleeta ay yihiin read oo keliya oo write iyo execute ka maqan, kana write iyo execute ka maqan. maadaama anaga userkii nahay waxaa awood u leenahay maanta inaan ku install gareyno, aan akhrino, aan wax ka bedelno, modification ku sameyno. Si loogu install gareeyo maanta maxaa sameynaynaa marka? File walbo oo deb wato oo macnaheedu uu yahay debian loogu talagalay filekan, waxaad ka hormarinaysaa dbpackage-i zenmap. So haddii aad hadda install dhahdid then sidaasuu kugu shubmaya. laakiin maadaama aan ku shubnay already aan ku shubnay, wax kama bedelayo hadda. currently installed ayuu leeyahay, mar horaaba lagu shubay, uu og yahayba in mar hore lagu shubay. Halkan waxaan uga baxnay qaybta koowaad oo ah in lasoo dejiyo software, then softwarekaas hadduu debian based yahay in lagu sameeyo debpackage lagu sameeyo. haddii uusan debian based ahayn oo sida rbm camal uu yahayna in loo isticmaalo commandiga alien. haddii commandigaas uusan ku jirinna aan kusoo install gareyno. qaybta kale labaad ee software loogu install gareeyo Kali Linux ayaa waxay tahay adigoo isticmaalayo ABT oo laga soo gaabiyey Advanced Packaging Tool. ABT habka ay ugu install gareyso softwareda waa in ay kasoo download gareyso repository wax loo yaqaano ama database uu leeyahay Linuxka ama lagu keydiyo dhammaan softwareda. ABT waxay u shaqeysaa oo keliya in aad ABT commandigaas aad qortid, then aad install oo amarkii ah inaad siisid, then inaan applicationkii magacii applicationka aad siisid. haddii repositoryga uusan ku jirin package namekaas wuxuu ku leeyahay unable to locate, inaan helo packageka aad dalbatay ma awoodi. marka laakiin haddaad gelisid package sax ah, sida haddaad dhahdid oo kale tusaale ahaan waxaan dhahaa tree oo application sax ah, so muxuu ku leeyahay already wuu ku install gareysnaa, laakiin sidaasoo kaleeto ayuu ugu soo install gareynayaa. haddii aad dalbatid application sida ABT install, maalan waxaa dhahda oo kale leafpad oo application kale ah, sidaasoo ugu install gareynayaa. saas daraadeed ABT wuxuu softwareka aad dalbatay kasoo akhrinayaa database ama repository wax loo yaqaano. so farqiga u dhexeeya marka maxay tahay depackaging in la isticmaalo ama la isticmaalo ABT? so depackaging waxa waaye softwareka adiga soo degsanayo, depackage commandiga marka isticmaalaysidna uu kugu install gareynaa softwareka aad soo dejisid. halka ABT oo kaliya oo ka rabo in software nameka kaliya inaad u sheegtid. waxaa la kaliya leedahay ABT install software nameka softwareka u sheegaysaa kaliya. labadan hab hadda aan soo sheegnay waa labada hab ugu caansan ee loogu install gareeyo softwareda Kali Linux. waxaa jira hab saddexaad. habkaas saddexaad muxuu yahay? tusaale programmer ayaa wuxuu qoray program, wuxuu ku qoray luqadda Pythonka ama wuxuu ku qoray Bash ama wuxuu ku qoray Ruby. programkii wuxuu soo dhigay halka loo yaqaano GitHub. haddaan tusaale hadda usoo qaadano aan dhahno GitHub Flaction, haddaan dhahno Flaction waa tool loo isticmaalo man in the middle attack. Flaction waxaa qoray qoladan, then waxay soo geliyeen GitHub. GitHub waa madal ay soo dhigaan programmerada iyo software engineerada softwaredii ay qoreen. haddii aad u baahato marka software oo programmer kale ama software engineer kale uu soo qoray inaad ku install gareyso Kali Linux, maxaa sameynaysaa? pagekii softwareka ayaad imaanaysaa, then waxaad aadaysaa halkan ay ku qoran tahay code, then click aad siinaysaa, then linkigii applicationka ayaa halkan calaamadan copy u taagan tahay aad soo copy gareynaysaa. wuxuu leeyahay waa la copyey. ama halkan oo download ah ayaad click siin kartaa oo wuxuu sameynayaa in uu ku download gareeyo applicationkii oo sidaas uu kugu shubo halka loo yaqaano downloadska oo sidaan uu halkan uu kugu soo dhigo. halka qaybta kaleete sidaas hadda oo u dejin kartaa download inaad dhahdid, sidoo kaleetana inaad
copy link aad dhahdid kadibna aad terminalka imaadid kadibna aad dhahdid git clone kadibna aad isla riixdid control shift v oo meeshii linkigii hadda aad soo copy garaysay aad halkan ku sii daysid kadibna aad dhahdid enter. wuxuu sameynayaa cloning softwarekan ayuu wuxuu kugu copy gareynayaa folderkan directorygan katib mar allaala markii uu dhameeyo wuxuu ku leeyahay done. now haddii aad dhahdid ls waxaa arkaysaa in uu fluction halkan uu noogu shubay. then haddii aan dhahno cd fluction then aan list dhahno waxaan arkaynaa in contents badan ay halkan ay ku jiraan. qaar waa maaragtay files, qaar waa folders, qaarna waa waxaan gadaal ka raacsan sh oo uu yahay waxa aan rabo inaan caddeeyo. haddii aad halkan fiiriso hadda waxaan soo ogaanay marka uu green yahay in uu u diyaarsan yahay in lagu install gareeyo. kuwan waa folder, kuwan waa file. halka shay lagu install gareyn karo halkan kaaga muuqdo waa filekan ama applicationkan oo .sh gadaal ka raacsan. .sh waxaa laga soo gaabiyey filekan ama toolkan waxaa lagu qoray bash. sidoo kale waxaa arki doontaa tool ay gadaal ka raacsan tahay .py oo u dhigan filekan waxaa lagu soo qoray python. sidoo kale waxaad arki doontaa file ay ku qoran tahay .rb u dhiganto waxaa lagu soo qoray ruby. adi mar walba waxaa ogaan doontaa fileka aad ku install garaynaysid languageka lagu soo qoray. marka hababka loogu shubo marka muxuu yahay? hababka loogu shubo waxaa ka mid ah in aad bash aad dhahdid kadibna fluction aad dhahdid oo filekii .sh gadaal ka raacsanaa aad ku xijisid kadibna enter aad dhahdid. ama sidoo kale inaad dhahdid /then file name ayadana aad enter dhahdid. labadaas habba waa ugu shubi kartaa. hadduu fileka .py yahay isagana maxaa leedahay fileka /filename mar walba waxaad gadaal ka raacsiinaysaa file name maadaama uu yahay filekan file oo .sh gadaal ka raacsan yahay waxaan leenahay then waxaan leenahay fluction then waxaan leenahay enter. sidaasuu ugu install gareynaya. inta hadda aan soo sheegnay waa sida ugu sahlan oo loogu install gareeyo software Kali Linux. waxaan soo sheegnay 3 hab in software lagu soo dejiyo systemka kadibna softwarekaas hadduusan Debian ahayn in Debian loo bedelo kadibna debugage command la isticmaalo sidaas loogu install gareeyo. waa habka koowaad. habka labaad in softwareka adoon soo dejinin aad isticmaasho advanced packaging tool ama apt kadibna aad command install raacsiisid kadibna magaca softwareka aad rabtid aad raacsiisid kadibna asaga uu kuu soo dejiyo apt softwareka aad rabtid. habka kale ugu dambeeyey aan soo sheegnay waxay ahayd in aad github software alla softwareka aad rabtid linkigiisa aad copy soo dhahdid kadibna git clone kadibna aad sidaas ku install garaysid softwareka kadibna adoo folderka gudihiisa galaya kadibna instruction ka raacaysid. sometimes waxaa arki doontaa qaab loogu install gareeyo oo waxaa jiro file la dhaho readme filekaas ayaad akhrinaysaa kadibna wuxuu kuu sheegayaa habka loogu install gareynayo softwarekan aad github ka soo dejisid. hadda waxaan soo gaarnay xilliga gabagabada. halkan waxaa nooga idlaaday dhammaan hababka ugu sahlan ee loogu install gareyn karo softwareda operating systemyada Linuxka gaar ahaan Kali Linux. inta aan muuqaalka xiga ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.